Sarmaso agasini kasoo qayb galkiisana oo ahaa kasoo qayb gal si heer sare ah loo soo buuxiyey. Farxad gaar ah tahay waxaan u mahadcelinayaa wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada oo nooga imaaday safar dheer inay kasoo qayb galaan shirkan. Sida wanaagsanna loola shaqeeyey intii aan ku jirnay abaabulka shirkan iyo qabanqaabadiisa. Intaas waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo. Sidaas waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dadkii kasoo shaqeeyey qabanqaabada shirkan quruxda badan leh oo sidaan heerka sare loo soo agaasimay ee ugu horreeyaan gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya tiimkii kala socday. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waxaa kaleeto rabaa inaan u mahadceliyo saxaafadda oo ayagana si fiican u galeen wixii aan soo bandhigin. Haddana waxaan rabnaa inaan sidaas si qurux badan ay u soo bandhigaan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waxay u yihiin namoodij wasaaradaha kaleeto ee dhiggooda ah. Sida wanaagsan ay iskula shaqeeyaan, sida wanaagsan ay isku dhegeystaan, iyo sida wanaagsan ay garbaha iskaga haystaan. Taasaan waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno oo ay nagu daysadaan oo ay tusaale u noqdaan sidaan layskula socdo. Anagu maadaama aan marti gelinay warkeenna waa iska yar yahay, farxaddeenna waa badan tahay. Waxaan ilaahay ugu mahadcelinaynaa ilaahay inuusan nagu ceebeynin saddexda maalin oo shirkaan socday inuu si fiican noogu dhacay. Wixii kasoo baxay kumnikigii kasoo baxayna kulley waa wada aragteen, waa wax la sugaayay muddo inay arrintaani dhacdo. Waxaan rajaynaynaa insha allahu shirarka kaleeto oo dhici doono iyadoo wax fiican la qabtay inaan isugu imaan doono. Hadda state work waxay soo bandhigtay wixii qabatay. Wasaaraddu waxay ku qiimeyn doontaa marka wasaarad walba meeshay hadda joogto. Lix bil kadib meeshii maxay ka bedeshay, maxaa la yidhahdaa hoos ma uga dhacday, mise koray u socotay. Marka qof walba inuu arrintaas ku xisaabtamo aysan ka ahayn kasoo qaybgalkan, maxaa la yidhahdaa iska imaama iska tag inaad segmentigaas aad qaadatay. Lix bil kadib qeyb walba maxaa ka hirgalay, maxaana ka hirgelin, wixii ka hirgeli waayo.